السلام عليكم كسور دواد فاتوش فميري تشانل هلك انا قد داونيسين وفاتوش فميري تشانل هذا بفاتوش فميري تشانل ما انت سيدي عاد كسو عركتين بقرال كينا وحا انك هضلنا استومالس تشيك ولا عكتي امريكا اي داد كسين جرتي وحا ان ربا ما دام فاتوش فميري اي كهذا وحيا لها كومينتيك مركا وحيا بها اللي اصوعه oo saaid kale ii weydiyo because dad bay soo caan waa la weydiinaya xaq uu maraya waxay ku tusaysaa community gaaga inay caawin ay kaga baahan tahay xaggaas marka that's why maanta aan u dooranay inaan stimulus check dadka ka jahil bixino waxa stimulus check ku jira stimulus check lacagta meeqa ayaa la siinaya goormeel la siinaya lacagta miya la ogolaaday xaggee xaaladda maraysaa haddaba inta aan barnaamijkeena u gudagelin hadii aad nagu cusub tahay fatush ma midi subscribe saar hadii uu subscribe ka saartid sidoo kale gambaleelka furo waxa ay ka caawinaysaa inaan markasta mowduucyadeeda aad la socotid oo markasta aan video soo geliyo oo isla markii kuu soo dhaco sidoo kale waxa iga caawinaysaa anigana in aad idiragelisiin oo aan markasta mowduucyada communitygeena u baahan tahay aan soo duubo oon arko dadka i daawanaya inay barnaamijkeena xiisaynayaan iyo waxyaabaha ay fatush familiy ula soo dadkeeda u soo gudbiso haddii aad hore noola joogtana hadda sheerta laguma sheegayo iyaduna sidoo kale subscribe-ka waxba macno kuma sugayso adiga yacni anigana way dhiirigelinaysaa oo subscribe baa isaarnaysaa meeshaas gaduudan taabo haddaba stimulus check-ga waan kala qaad qaadayaa stimulus check-ga kaliya ma ahan arrintu waxa ku jirta in dowladdii ay caawo isxirayso oo caawo dowladdii ay jilbaha laabanayso taas aan ka wada inaysan shaqeyn kareynin midnight caawo marka ay tahay lix saac oo hameynnimo haddii aan wax la ogolaanin before that oo caawo uu yahay deadline-kii dowladdu isku xiran ahayd waxaas oo dhan baa socda waay maxaa dadka uga xiran haddii ay dowladdu ay cagaha laabato oo ay shaqeyn weyso oo ay fariisato caawo maxaa dadka uga xiran iyo sidoo kale waxa aan ka hadlayaa stimulus check meesha uu marayo meeqa lacag ayaa dadka la siinayaa haddaba sida aad ogsoon tihiin lacagta dadka la siiyo waxa ay soo bilaabatay sanadkan bishii afraad bay soo bilaabatay in dadka lacag la siiyo because of coronavirus dartiisa dadkii oon shaqaynaynin oo shaqadii kasoo tagay ama meeshii ay shaqadooda ay ka shaqayn jireen ay soo xirmatay oo kombanigii coronavirus dartiis uu shutdown u sameeyey sidoo kale dadka aan ama shaqey ama ha shaqaynin mar ayaa lacag la siiyey dadka lagu caawiya lacagtaasoo la siiyey 1200 qofkiiba markii 1200 intaa la siiyey waqti dheer ayaa kasoo gudbooday waa hadda bisha 12-aad ayaan ku jirnaa almost bishii 4-aad ahayd waad arkaysiin waqti dheer bay ahayd intaas dadka ka shaqeeya dowladda labada xisbi labaduba iyo madaxweynuhu waxay u dagaalamayeen ugu ordayeen inay dadka lacag la siiyo iyadoo lacagahaasi lagu kala duunaa oo waxa la isla mari waayey ahayd lacagtu inta ay kala tahay xadadkeeda iyo inta ay ahayd laakiin qof kasta wuxuu u dhahay dadka lacag hal siiyo oo markasta waa la isku raacsanaa in badan bay soo jiidmatay lacaga badan baa la soo waxeeyey fatush family way kasoo hadli jirtay lacaga badan baa la soo la keenay qaar baa la baas gareeyey oo gudbi waayey house dumika gudbeen sanatarkii dhaafi waayey wax badan ay markii ay kasoo wareegatay oo lacagihii lacagahan lacagta hadda la ogol yahay 900 iyo 900 waxa waa 900 billion 900 billion ka badan ayaa la ogol ayaa waag hore la isku haystay oo ka badnayd labada xisbiba ay ogolaan iyo ka badan istiijida badan kadib waxa dhacay 900 billion ayaa hadda mar dhow la soo xiyay maalin kasta lacagtaas kaliya maaha xisbiyadu qof kasta lacag gooni u soo bandhigaa oo mar kasta lacag baa socota laakiin tan ayaa ugu caansan waa 900 billion kaas maxaa ku dhex jira waxaa ku dhex jira sidaad u arkaysiin meeshaan waxaa ku dhex jira 900 billion kaas maxaa la dhihi jiray 600 yaa meesha 1200 ka ahaan jiray awal waxaa la yiri 600 kaliya ayaa hadda dadka la siinaya waxay isku haystaan 600 ilaa 700 taasoo ah wax emergency ah waa wax ah hadda inta aan la gaarin sanadka cusub yacni oon madaxweynaha kale la dhaarin ama holiday-da aan loo bixin waa in dadkii maadaama dadkii ay safar garaynayaan aysan lacag haysan ay kiridi iska bixin la'yihiin oo dadkii shaqooyinkii weli laga soo tagayo shaqooyinkii dadkii ay shaqala'aan ku dhacday because of xanuunkan dirtiisa waxay dhaheen waa in holiday-da ma aadayna waa in si emergency lacag loo isticmaalaa lacagtan oo 900 billion-ka waa in la ogolaada waxaa ku jira
لح بقول إلا تضاب بقول واحد وح سقوف ريان واحد لح بقول إلا تضاب بقول وأح إن قفك لصيو على قف لصيو مدي سقوس أجرانك تضاب بقول ما نفسنا يوم حاجرة سيدو قال دادك شقين جرو شقوين كود كسو تغين وما شقوين كود اي كرد ماتا او ان امبلويمنت او حال دي جرو عينس كا قادن جري لعقتا اي ان امبلويمنت او سيدو قال وحي دهين وان ولسيا ويقي صدح بقل لو سو عليا سيدو قال وحا كجرا لعق لسينا يو اسكول لدا ايا كجرا سيدو قال وحا كجرا لعق كورونا فايروس كلاوغو ترقل ان لالادق عالمو اي وحا كجرا او قال لعق اه برتقشن اه دادك انا قريها لغا ساري كرين oo inta corona virus jira haddii qofku kiradiisa bixin waay aan laga saari karin wixaas oo dhan ayaa ku dhex jira marka waxa ay maraysa final mesh ugu dambeysa waay and mesh ugu dambeysa ayaa maraysa kaliya waxa waay waxyaabo yar yar ayay isku mari waayeen oo wixii baa laga shaqeynaya laakiin waxa la rabaa in la baaskareey galabtay aan la hadlayo waa hadda oo friday ah caaway ama weekend-iga dhexdooda awl waxay rabeen inay caawo waxayaan marka dawladda xiritaankeeda ay shutdown gareysay mise caawo xirmayso iyo coronavirus kan package kan coronavirus stimulus jeega ayaa isku xiran waxay sameeyeen markii lacag baas gareen waayeen oo waxba ay qaban waayeen oo waxba sameeyeen waxay sameeyeen dawladda sanadle ayay ku shaqeysaa oo lacag baa la baaskareeya sanad to sanad ay ku shaqeysaa dawladda marka dawladdi lacagteedii oo caawo 12-ka ay ugu dambeysay ayay coronavirus stimulus check 900 bilinka ayay isku xireen waxa ay dhahayaan hadii aad rabtiin inaad dawladdu ay sii shaqeyso waa in lacagtan 900 bilinka waa in la ogolaada oo waxay jirtaa dawladdu waxa ay ku shaqeynaysaa ilaa September 1.4 trillion ayaa loogu talagalay 1.4 trillion kala isku ma haysta labada dhinac oo ogoliyo waa loo codeyn laakiin waxa ay sameeyeen waxay dhayn 900 kan iyo dawladda shaqadeedii budgetkeedii waa lacagta ay isticmaalaynaa ayaan isku xirnay soo hadii aad rabtiin dawladdu inay sii shaqeyso waa in aad ogolaatiin lacagta dadku marka dadkeena Soomaali meesha ay ka fahmaan oo marka sala isoo caay waxay tahay waay lacagta loo ogolaan lahayd hadii la isku raacsi xataa meelo waxa arka dhahayaan lacag baa la ogolaaday marka dadka confused ba ku dhaca waa wareereen ila qaarkood ay dhaheen hadii wax jiraan oo lacag la ogolaatay tush family ayaad ka arki lahayn dadki saas yiro aad bad ugu mahadsantiin maasha allah inaa wax fiican soo gudbiyo community la gudbiyo ayaad cadeyseen marka waxa jira lacagti waxay iskugu xireen because waxay dhaheen hadii in dawladdi shaqeysino dadkeenina ay baahan yihiin oo gaajo guriyihii looga saarayo maxay taraysaa dawladda shaqeynteeda maxaa ku xiran marka dawladdu lacagtan ay ku shaqeynaysaa maxaa waa dadka lacagta ay qaadanayaan unemployment-iga ahaa oo hore ugu socota oo state-ku siinayay waa lacagta food stamp bal cuntada laga bixiyo waa lacagta dadka guriyaha laga bixiyo wax faraayd wax shaqeynaya mala dawladda hadii lagu dhaajilbay laabta miin is shut down waay wax shaqeynaya mala because lacagta miin dawladda lacagteedii isticmaalna sanadka ku shaqeynaya miin waa empty lacagti kalena looma baaskareen oo looma ogolaan soo ma shaqeynayso dawladdu way faraysanaysaa shuk caawo marka maxay sameeyeen aqli ba isticmaalay waxay yareen dawladda ma rabtiin inay shaqeysaha dadkan masaakiinta oo gaajaysan ba saaka adeeg 600 hadda waxa ma taraysee waa laba week adeegooda 600 hal iska siiyo hal buso saba iyo wixii shaqeynaya hore u shaqeyn jiray ayakana 300 hal iska qaateen sidii iskuulada lacag ka heleen si ay ugu diyaar garoobaan furitaanka iskuulka la furay oo corona virus iskuulkeena magaalada hadda February baa la furay soo waa in u diyaar garoobaan lacag bay u baahan soo waxay dhayn dawladdi maadaama dawladda aan laabi karno cagaha u laabi karno emergency bay noqonaysaa si dawladdu u shaqeyso lacagtan waa la ogaa dhab baa la isku sii fikrad fiican waaye laakiin waxa way dawladda haday cagaha laabato dhibaato badan baa la kulmaya wax dhaqaa shaqeynaya malo wax falaad baxaya malo wax dhaqaaqaa malo waxa way wim waaye cagaha la isla laabanaya marka sidaas bay sameeyeen trig waay trig gas ba u isticmaaleen ee dhan haddaa wax ogashiin waa inaa labadaba isku ogolaatiin marka maxay kaloo keeneen waxay keeneen stop gap wax la dhaho biil stop gap ka biilka muxuu yahay waa resolution biil biilkaas muxuu yahay waxay dhahayaan maadaama aad isku xirteen oo isku dhajiseen give us 48 hour oo lacag yar you know 48 hour wax baas garaynana dawladdu si ay maadaama waddanka corona ku jiro oo corona uu haysto dawladdu yeesa shutdown garayn yeesa isxirin marka 48 hour biil hala baas garay kuwa hore ku soo horjeedan waxay dhahayaan may dawladduna shaqeysa waa rabnaa idinkuna waa rabtiin
لعكن هلا باس كريو صو ملا كلا دقائق يا عا واحد دام وحلا باس كرين إلا ويكند قال الشقينا يا وسبتي أحدا بالسي شقينا بري يبردن ب because وحالي ماشان وجو ما كلا بحاي دورد وحرنان أنت ضدك العقل قصينا يا مركز استوم على ستيجي حقاس أيوم مريا سداس بسكوج حرين هاي ضدك أمه دورد حتى حرمت إن الشقة كلها واتكون لا يضب بكوز وحقا قادن يسمو بجرته وهداد آه امبلويمنتي لعاق عيني سهراء اسي قادن جرته وحالي الهدي حتى لعاقو قو جرته أكون كاينا ماشاد هدي لعاقو قو جرته الوير حتى كو مشاقين اسو وحقا استقب قبو اسحران حتى هدي لعاقو تالي الولادو هدي شاد دان قرأيسو من افري باد الهي انما شاد دان قرأي وحقا است هدي اسحران الولادو هدي اسحرتو استاكتو wax kastana uu istaagaa marka xaggaas ku ogow hadii aan employment aqaadin jirta haday dawladdu cagaha laabato aan employment gaagana calahay cagaha laabaneysa oo way xirmaysa sidaas daraadeed fatush family sidaas ayay kugu tala gashay in la soo cusiiso lacagtan lagu wareeray iyo meeqa la isiinaya iyo goormay imaaneysa bangiyada yaacna si xaqa oo si nadiifiya caaway ama sabtiga iyo axada dhexdooda lacagtu waa diyaar markii ay diyaar noqoto insha Allah anaku ku dareyna hatta haday galabta diyaar noqoto faadush famir waa inii soo fariisanaysa waxa ay leedahay war waray war lacagtu waa iska diyaar way imaantay sidoo kale madaxweynaha cusub asaguna afkiisa wuxuu ka sheegay biilka 900 ka biilka asagoo ka hadlay wuxuu yiri ugu dambeyn ma ahan just bilaw wire so riyadu way fiican tahay 600 qaliyaha fiir maadaama lagu yiri waa bilow sheekadu dhamaad ma aha waxay ku tusaysaa mini marka aniga office-ka qabsado xafiiska qabsado dadka waan caawinaya ayay ka dhiganta kulli anuu saas baan u fasirtay wuxuu yiri waa bilow waxaan ma aha wax waa bilow yiri yani waa xal bilowgiisa ma fahmin marka sidaas ay noo ahaanaysa waa madaxweyne cusub waa sanad cusub oo insha Allah qayr qaba oo aan ilaahay xanuuno kala noo keenin sidii 2021 ilaahayna waxba nagu gaarsiin intii wax ku gaarsiisay matana oo islaamana alaha u naxariisto marka fatush family intaas iyo ducada in kaga tagaysa hadii aad channelka ku cusub tahay please subscribe please saaxiibadaada u dir hadii aad ka heshay fatush family mowduucyada ay dadkeeda la wadaagto fadlan ku isku day oo juhdi gali inay fatush family anaka dhan aan horumar wada gaarno kaligay horumar ma gaaray hadduu channelku horumar gaaro miinin idinkuna horumar waa gaartan soo sida aad channelkay ku horumarin kartaa waa in aad asxaabtaada la wadaagtaa waa in aad tiraada subscribe fatush family wax fiican ayaad ka faa'iideysaa mowduucyadeenina sidii ay noogu sii socon doonaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh